wararka doorashada la xiriirana haddii aynu eegno, waxaa maanta la sameeyey guddiga doorashada madaxweynaha Soomaaliya oo ka kala yimid aqalka hoose iyo aqalka sare ee Soomaaliya. Xildhibaanada golaha shacabka iyo aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa kulamo kala gooni gooni ah oo ay maanta yeesheen, waxay isugu soo xuleen guddiga qabanqaabada doorashada madaxweynaha Soomaaliya. Guddiga oo ka kooban 17 xubnood ayaa 10 ka mid ah waxaa iska soo dhex xulay xildhibaanada golaha shacabka, halka 6 xubnood ay soo xuleen xildhibaanada aqalka sare. Hal xubin oo 17-aadna waxaa magacaabay guddoomiyaha golaha shacabka, Aadan Maxamed Nuur Aadan Madobe. Xubnaha guddigan ayaa waxa ay diyaarin doonaan qorshihii lagu dooran lahaa madaxweynaha muddada 4 sano ee soo socota hogaamin doona Soomaaliya. Waxaana magacyada 17 xubnood ee guddiyada ay ka kooban yihiin lagu kala sheegay sida tan: 1. Xildhibaan Mawliid Cabdi Maxamed, 2. Xildhibaan Cali Xaaji Daayir, 3. Xildhibaan Nuur Mustaf Mukhtaar, 4. Xildhibaan Beerey, 5. xildhibaan Maxamed Ibraahim Mucallimu, 6. xildhibaan Maxamed Caananuug, 7. xildhibaan Cumar Yuusuf, 8. xildhibaan Fardowse Maxamed Cigaal. 3 xubnood ayaa ka dhiban xubnaha guddiga ee kasoo gelaya golaha shacabka, wuxuuna guddoomiyuhu sheegay inay soo dhammaystiri doonaan ilaa iyo caawa. Dhinaca kale, aqalka sare ayaa maanta yeeshay kala fadhigooda koowaad kulankiisa 4aad, kaasi oo ay uga hadleen dhismaha iyo ansixinta guddiga doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo lagu wado doorashadiisa inay dhacdo bishan. Kulanka golaha ayaa waxaa shir guddoomiyey guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi, waxaana goobjoog ahaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare Senator Cali Shacbaan Ibraahim iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare Cabdulaahi Cali Xirsi Timcade. Sida sharciga ah oo xeerahoosaadka uu dhigayo, magacaabista guddiga waxaa leh guddoonka, balse golaha waxaa ku jira 39 xubnood oo cusub, kuwaas oo aan xeerarkaas la socon. Sidaa darteed ayaana u ogolaanay in golaha ay iska soo dhex saaraan xubnahaasi. Xubnaha ay golaha iska soo dhex saareen waxa ay kala yihiin daawadayaal: Cali Maxamuud Gacal Koonfur Galbeed ayuu ka socdaa, Brofesor Cabdi Ismaaciil Samater Somaliland, Cabdiqani Geele Maxamed Budlaan, Farxaan Cali Maxamed Galmudug Ibraahim oo Gaab Cismaan Jubbaland, Samsam Cabdulaahi Axmed oo Hirshabeelle ka socota. Waxaana la rajeynayaa in guddiyadan ay sida ugu dhaqsiyaha badan uga soo dhalaalaan qorshahooda ku saabsan in la doorto madaxweyne cusub, iyadoo ay dejin doonaan istaraatiijiyadda lagu dooranayo madaxweynaha cusub. Waxaa u taala shaqo aad u adag, waxaana jirta ugu yaraan 20 ruux oo iyagu markaasi wajahaya culays aad u xooggan oo ku saabsan arrimaha doorashooyinka iyo musharaxiinna ah, isla markaana qaarkood horey loo soo tijaabiyey, qaarna ay iminka siyaasadda ku cusubiyeen.